بون waxaan leeyahay adigu waxaad xistay shaqadaadii yareed ee aad ka haysay xamar ee marwada koobaad ee hadheer ee maxay tahay in xamar ayaa shaqo u haysay waantana waxaan ku leeyahay siyaasadood ku saaqday taadi ku noqo wuxuu yiri bushmahayga hadaan u furo buuri baan cunay balwadiisu waa aadan bay bari islaayeen shacwana jamhuuriyadda Soomaaliland ba salaamaya qaranka Soomaaliland 23 sano jiray 23 ka sano marka shanta musabbiixi madaxweyne xilku ka dhamaaday musabbiixi abdi laga reebo intii ka horeysay madaxweyne waliba wuxuu soo gaarsiiyay meel maxay tii in higsiyay hor socod leh dal mid ayaa dad mid madaxweyne waliba wareejin jiray isin wada ognay madaxweynaha muddadiisu dhamaatay musabbiixi abdi maanta dalkii iyo dadkii maxay hayto kala qoqobay wadagtiin xaaladda laascaanood ka socota waxa la intii dhimatay inaan la wanaagsan raajicun inta dhaawacay lahaa boogadhaga ilaahay waxa ka bariyay colaadda inuu ilaahay naga soo afjaro oo maxay hayto nabad ku soo celiyo fuuni oo ku hadla afayeenka xukuumadii hore ee xisbigeeda kulmiyay ayaa maxay hayto isayna wadaagsan ku jiray argagixisada la sheegayo kana mid ahaa ana ahaana in argagixisadii xamirka dagaalamay jirtay iyagoo iyaga argagixisa u shaqeysa argagixisa dirsadaan ayay doonayaan inay maxay hayto cid kale kula martaan markay taag waayeen waxaan taa kale doqon taag way durayba hafarta ragaasu doonayo inuu ku soo shaacbaxo oo doonayo inuu maxay hayto taa isku teetal noqdaan ismana gaariyaan ninka waxaan leeyahay buun iyo horan waan kugu sheegay anigu maantana waan kugu celinayaa innaga isku darajo ah innaga saaxadda siyaasadda iyo miiska siyaasadda ka wada hadlayna ka wada kaftamayna laba nin oo aan isku teeta lahayn baa bari ismaagay dabadeedna kelmad buu yiri ninkii la maagay wuxuu yiri bushmahayga hadaan u furo buuri baan cunay balwadiisu waa aadan bay bari islaayeen marka waxay ka dhigan tahay buuni balwadiisu waa galaal bay bari islaayeen marka galaal kulama hadlayo kuma jawaabayo sidoo kale madaxda xisbiga kuma jawaabiyo saablaan baa kula tirsan doona kulmiyihii hore qofku markuu aflagaadoodo xilka laga qaadi jiray laakiin kulmiyahani qofku markuu aflagaadoodo darajiye teetal buu ku siiyaa taana waxa ka dhigan maxay haytooyeen ninka uu shalay la hadlayay maxay tahay xogaya galaal safiir buu ahaa wuxuu uga sii dalacay wasiir taana taasan kale uu gaari waayo qofkuna markuu qofka gaari waayo uu ka dabaciyaa sida dawaca uu uga dabaciyo libaax ayuu uga dabaciyaa buun waxaan leeyahay adigu waxaad u xistay shaqadaadii yareed ee aad ka haysay xamar marwada koobaad ee hadheer maxay tahay in xamar ayaa shaqo u haysay maantana waxaan ku leeyahay siyaasadood ku saaqday taadi ku noqo sidoo kale waxaan leeyahay xukuumaddan taagta darin xilkeeda dhamaaday xisbigeeda kulmiye waxay itaal ka dhigtaan markastoo lala hadlo oo arrimahooda la fashiliyo ay arkaan inay fashilmeen waxay ka hadlaan caybay itaalsadaan musabbiixi uu tegayaa laakiin qaranka Soomaaliland uu jiray oo joogaya tegi maayo madaxweyne waxaan kugu baaqayaa inaad iscasisho darajo kale ku hadhimi jirto واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها